waatahay daawadayaal, waxaad barnaamijkii taariikhda ka hadlayay ayaanu weli ku guda jirnaa. Anagoo markaa aynu ka soo hadalnay dowladdii maxamed siyaad barre markii meesha ay ka baxday in ay soo gashay ururadii jabhadii hubaysnaa, haba ugu hormaraane ururkii u s e. Ururkaasi u s e oo afkaar kala duwan lahaa, waxa markaa ay magaalada muqdisho soo galeen iyagoo gobollada dhexe ka yimid. Ururkii u s b jeneraal cumar jas ayaa isna afafkii hore ee magaalada muqdisho soo fadhiistay. Sanadahaasi bay ahayd markii dagaaladii sokeeya ay qarxeen. Laba maalin kadib markii maxamed siyaad bare la saaray, ayaa cali mahdi maxamed oo dhankii u s c da magaalada muqdisho hogaaminayay madaxweyne ay u magacaabeen, iyagoo markaa qaarkii ka tirsanaa manifesto ururkii manifesto oo qaab iyagana markaa ay ugu magacaabeen cali mahdi maxamed. Inkastoo siyaasiyiinta soomaalida ay yidhaahdeen magacaabistaasi waa lagu degdegay cali mahdi maxamed in la magacaabo, inkastoo meesha dagaaladii sokeeye iyo aafadiiba ay muuqdeen, haddana dagaal ayaa fooda lays jaray. Waxa markaa maxamed siyaad bare oo weli ku sugnaa gobolladii gado oo iyaguna markaa dagaal rogaal celisa soo qaaday. Waxa dagaalkaasi ay sababtay kumanaan kun oo soomaali ah in ay naftooda ku waayaan. Abaar daba dheeraatay oo dadkii soomaalida naafaysay ayaa meel walba qabsatay soomaalida, abaartii daba dheer ka daran. Jan maxamed faarax caydiid iyo cali mahdi maxamed labaduba waxa ay ka wada tirsanaayeen ururkii u s c da, inkastoo labada nin ay isdiidanaayeen, waxaa haddana mar walba u gacan haadinaya xagga nabadda cali mahdi maxamed sida la sheegay. Jan maxamed faarax caydiid oo isagu ay kaga dheganayd inuu mar noqdo madaxweynaha dalka soomaaliya ayaa isna ku diiday cali mahdi maxamed in markaasi la magacaabo, magacaabadiisna aysan ahayn sharci. Dagaal fooda la isjaray oo dagaalkaasi qaraara ayaa magaalada Muqdisho ka qarxay. Labada beelood ee ka wada tirsanaa ururka u s c ay kala hogaaminayeen cali mahdi maxamed iyo jan maxamed faarax caydiid ayaa 17-kii bishii february sanadkii 1999-kii dagaal isaga hor yimid, dagaalkaasi oo burburiyey magaalada inteeda badnayd. Cali mahdi maxamed oo ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha runta ah sida xaqa lagu soo doortay, ayaa jan maxamed faarax caydiid oo hiigsanaya in markaa uu noqdo madaxweynaha, waxa uu diidanaa, waxaana uu yiri cali mahdi maxamed waxaa magacaabay ururkii manifesto iyo suluc.
dagaalkaasi ku barakacay 500 oo kun oo Soomaali ah in ka badan waa ay ku dhaawacmay dagaalkaasi faraha looga gubtay oo la xasuusan yahay xabadihii weeftada ahaa iyo madaafiicdii habowga ahaa ee dadka ku habsaday magaalada Muqdisho waxay noqotay goobtii colaada waxay noqotay goob markaasi ka dhaca xasuuq aad u badan oo dad soo rayid ah Soomaaliyeed oo qabaailo kala duwan halkaasi dagaal fudud ay isdareen inkastoo hamigii USC ururkii United Somali Congress ay ahayd inay mar uun hantaan kana saaraan madaxweynihii hore ee General Maxamed Siyaad Barre haddana waddankii ayay burburiyeen oo taasi waa ay hungowday waxa aad arkaysaan sartii urubo oo burbursan oo beerkeedii soo baxay magaalada Muqdisho caasimadda waxa ay noqotay xalaq galeen dadkii oo dhibaataysan oo dagaalka ku dhaawacmay xaafadaha iyo isbitaalada magaalada Muqdishona waxaa buux dhaafiyay inka badan dad badan oo Soomaaliyeed oo dagaalada ku soo dhaawacmay oo rayid ahaa inta aan xasuusanahay dintan idinku dhaarsha soomaaliya isda marwooyin banaa iyo hooyooyin muruga qabo mugdi dad joogaanaho maanki lagala taga colaadiiyo meegda maskaaxdani wada qabsada colaadiiyo meegda maskaaxdani wada qabsada mushaakil baya la dalka meel kastoo la mar masiibataala wadankeena meel walbab mas-uuliyiinta iyo siyaasinta madaxa dheer masaakiin baa nahee maanta noo danqada shacabku magac beelyateena nabaad baan ka nahay maqsuud haddaan daydayo magaalada Muqdisho waxa ay noqotay laba meelood in loo qeybiyo dhanka waqooyi waxaa deganaa Cali Mahdi Maxamed dhanka koonfureedna Jan Maxamed Faarax Cidiid oo markaasi magaalada waa ay kala qaybsantay inkastoo laba raadiya ay magaalada lahayd haddana siyaasadda waxay ahayd mid qaybsan oo qad cagaaran magaalada ay u qaybsanayd meelo badan ayaa waddanka laga fuqsaday oo aad arkaysaan jidadkii iyo meelihii waaweynaa ee waddanka oo dhibaatooyin soo gaaray hay-adaha ugu horreeya ee soo gaara keer waxa ay ka yimaadeen waddanka Mareykanka oo gargaar u fidiyay dhammaan ummadda Soomaalida dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa iyadu markaa qayb ahaan furnayd qaybahaasi oo cuntada raashinka ay gaarsiinayeen dadka Soomaalida ee ku baahsan magaalada Muqdisho inkastoo ay ahayd meel markaa aan la isku hallayn karin haddana United Nations ama ururka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa markaa waxa uu sameeyay qaybaha qaar ee magaalada Muqdisho sida badweynta Hindiya isticmaalkeeda iyo garoomada macmalka oo la badiyay garoonkii Isley ayaa la furay ee Kaaraan ka furmay sanadkaasi 1990 ee labadii halkaasi oo ay wax kala soo degi jireen hay-adaha waxa ay fureen ceelasha biyaha ee dhow ceelashaasi oo dadka Soomaalida biyaha ay ku dhibnaayeen magaalada Muqdisho abaar xoog leh ayaa ku dhufatay aafafkeedii ninkan aad arkaysaan waa argagii qaramada midoobay u fadhiya arrimaha Soomaaliya James John haddaad xasuusataan uu kasoo degay garoonka Isley ee magaalada Muqdisho halkaasi uu kala kulmay dhammaan dadweyne badan oo Soomaaliyeed heshiis aan dhab ahayn baa la gaaray qaramada midoobay oo 500 gaaraya askar ah ayaa timid magaalada Muqdisho waxaana soo gaaray caawin aad aan u tiro badnayn uu gaartay magaaladaasi magaalooyinka qaar hase yeeshee burcadda ayaa afka u dhigatay oo inta badan raashinka ma aysan gaari jirin dadka dhibaataysan oo ku dhibaaseen ku dhibaataysnaa aafafkii hore ee magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho oo la eldaran dhibaato dagaal aawadeed iyo abaaro baahsan ayaa markaa waxaa soo caanbaxay in qaramadii midoobay ay soo gasho Soomaaliya Jan Maxamed Faarax Cidiid oo markaa isu arkay in markaa uu ka talin karo dalka Soomaaliya ururkii S